Assalamu alaykum dhamaantii saaxiibada sharafta badan. Filimku wuxuu ku bilaabmayaa nin ka mid ah ciidanka militariga lagu magacaabo Toshiro oo lagu naaneeyo Ghost. Waa nin u dhashay xirfadaha dagaalka oo ka sareeya bani aadamka caadiga ah. Waa nin aad u tababaran, wuxuu leeyahay dareen xoog leh oo uu si dhaqso ah ugu dhaqaaqo. Wuxuu xabadaha ugu gambin karaa masaafo yar. Waa khabiir ku takhasusay dilka iyo isticmaalka noocyada kala duwan ee hubka. Koox ciidamo ah ayaa timid dhisme si ay u qabtaan isaga. Taliyuhu wuxuu ku amrayaa inay koox koox u weeraraan cidda ay beegsanayaan ee aanay qof qof u weerarin. Si kastaba ha ahaatee, jilaagu wuxuu maareynayaa inuu ka takhaluso xubin kasta oo ka mid ah kooxda gaarka ah, isagoo wata mindi iyo xirfadaha dagaalka ee gacanta oo keliya. Toshiro ayaa had iyo jeer bartilmaameedsada qaybaha muhiimka ah ee bartilmaameedyadiisa si uu si dhaqso ah ugu dilo. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa gabar lagu magacaabo Sachi oo gurigooda u sii socota oo heshay bisad meyd ah. Inantii ayaa bisada soo qaaday oo xeebta ku aastay. Kadib waxay aadaysaa dukaanka adeerkeed Toshiro ama Ghost. Shaqo ciidannimo iyo ugaarsi badan kadib wuxuu hadda dalka kula nool yahay gabar uu adeer u yahay, halkaasoo uu ka furtay dukaankiisa. Inkastoo uu u muuqdo mid ku faraxsan noloshiisa cusub, haddana maskaxdiisa waxaa si joogto ah uga muuqda wixii hore. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu dhakhtarad la hadlay oo u sheegay inuu ku riyoodo inuu dadka laayo, laakiin ma cabsanayo sababtoo ah wuxuu fulinayaa uun hawshii loo dirsaday. Kadib waxaan aragnaa inuu soo korinayay Sachi tan iyo caruurnimadeeda. Wuxuu baray qiyamkiisa, habeen ayuuna gacanta iska dhaawacay ilaa uu dhiigu ka daatay, una sheegay in xanuunku uu yahay lama huraan balse la xakameyn karo. Maalin isagoo dukaanka ka shaqeynaya ayaa waxaa u yimid laba tuug oo yaryar oo midi ugu hanjabay. Si kastaba ha ahaatee, isagoo haba yaraatee ma dareemayo baqdinta hanjabaada. Isagoo aan doonayn inuu waxyeelo ama dhibaato kale u geysto ayuu siiyey lacagta si ay si dhaqso ah uga tagaan. Wax yar kadib markii ay Sachi u tagto adeer kale oo isbitaalka ku jira, Ken waxay si wada jir ah ugu lugaynayaan beerta dadweynaha. Toshirona wuu ku soo biiray si uu u macsalaameeyo. Waxaa soo baxday Ken iyo Toshiro inay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow oo taariikh wada leh. Kadib markay Ken ku celiyeen isbitaalka oo ay ka soo tageen, dareenka Toshiro wuxuu uga digayaa inay wax dhacayaan. Intay guriga u soo socdaan, sidoo kale dareenkiisa ayaa si lama filaan ah uga digayaa inay jirto khatar u dhow, wuxuuna u sheegay Sachi inay ku sugto guriga. Dabadeed si taxaddar leh ayuu hareeraha u eegay oo arkay nin labisan. Si lama filaan ah, qof kale ayaa gadaashiisa ka yimid, laakiin Toshiro ayaa qoorta ka jabiyey. Ninka labisan ayaa isku dayay inuu toogto, laakiin wuu u gembiyey rasaasta. Wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah ugu dhawaado ninka labisan isagoo ninkii sii waday toogashada. Toshiro ayaa cunaha kaga dhuftay shay af badan, kana tegay inuu dhinto intuu sii socdo. Dadku waxay bilaabayaan inay qayliyaan maadaama aysan xitaa garanaynin waxa dhacay. Dhanka kale, Sachi waxay sugaysaa Toshiro, waxaana soo muuqday nin aan la garanayn oo gacanta saaray madaxa gabadha. Si kastaba ha noqotee, waxba kuma dhicin gabadha. Toshirona wuxuu ku soo noqday guriga wax yar kadib. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa gacan ku dhigle kale, New, oo ah haweenay weesh kula dhex jirta laba dhalinyaro ah. Marka labada nin ay soo bandhigaan inay shukaansadaan, New waxay si dhaqso ah u soo bandhigaysaa xirfadeeda iyadoo isla weeshka ku dhex dishay labadii dhalinyaro. Marka xigta, waxaan ogaanay xaqiiqda ku saabsan Toshiro waayihiisii hore. Sida muuqata, wuxuu ka baxay urur ay calooshood u shaqaystayaal u badan yihiin kadib markii uu ogaaday in ururku uu si dhab ah u sameynayo tijaabooyin maskax dhaqid ah oo uu ku sameynayo dhalinyarada. Halkaa markay marayso, hogaamiyaha ururku wuxuu u malaynayaa in Toshiro uu khiyaameeyey, sidaa darteed waxay rabaan inay dilaan. Way isku dayeen inay dilaan, laakiin waxay ogaadeen inay bisado u direen si ay libaax u soo dilaan. Markaa hogaamiyuhu wuxuu qaadanayaa qorshaha ah inuu ugu yeero qof leh awooddiisa awood u dhiganta, qofkaasoo lagu naaneyso Abyss Walker, oo ahaa Toshiro saaxiibkii rumaad markii Toshiro uu ka tirsanaa kooxda calooshood u shaqaystayaasha ah. Dhanka kale, Toshiro wuxuu ku noqonayaa dhakhtarada dhimirka si uu ula tacaalo walwalkiisa sii kordhaya. Wuxuu sii wadayaa inuu ka hadlo riyooyinka yaabka leh ee uu ku riyoodo oo uu dadka ku laayo. Si kastaba ha ahaatee, isagu kuma dareemayo dembi inuu sidaas sameeyo. Iskaba daaye, wuxuu ku dareemayaa qanacsanaan iyo noolaansho. Wuxuu sheegayaa markuu ku jiro xaalad khatar ah uu ugu dambeyntii dareemo inuu nool yahay. Sidaa darteed, dhakhtarada dhimirka ayaa isku dayaysa daaweynta, iyadoo madaxa Toshiro gacanteeda ugu taagaysa sida bastoolad. Si lama filaan ah, Toshiro si niyad ah ayuu uga leexday dhakhtarada dhimirka si uu uga fogaado xabada, isagoo ka yaabiyay haweenayda. Fiidkii dambe, Toshiro iyo Sachi waxay ku cashaynayeen maqaaxida saaxiibkiis, isla markiiba dareenkiisa ayaa mar kale hareerihiisa ka soo qabtay fariimaha khatarta ah. Sidaa darteed, wuxuu uga tegay baarka saaxiibkiis, wuxuuna aaday meel waddo ah, halkaasoo uu ku dilay saddex calooshood shaqaystayaal ah oo lacag lagu siiyey inay dilaan. Markii uu gowracay, wuxuu aadayaa dukaankiisa si uu u soo qaato qalab hub ahaan loo isticmaali karo. Muddo aan dheerayn kadib, koox gacan ku dhiiglayaal ah oo u labisan sida dhakhaatiirta ayaa si lama filaan ah u yimid. Inkastoo ay qoryo ku hubaysan yihiin, Toshiro
wuxuu maamulayaa inuu si sahal ah u dilo isagoo kaliya hub ahaan u adeegsanaya kashawiito iyo agabyo kale oo af badan dabadeed wuxuu isu diyaarinayaa inuu wax cuno laakiin gacan gudhiglihi ugu dambeeyay ayaa gadaashiisa ka yimid si kastaba ha ahaatee jilaaga ayaa si qun yar socod ah u soo jeestay oo ku muday joobstigyo wuxuu u dhameysanayaa cunista sidii iyadoo aanay waxba dhicin wax yar kadib laba ka mid ah ciidamada hoos yimaada saaxiibkiis ayaa yimid si ay u caawiyaan Masaru iyo Max iyagoo raacaya rabitaanka Ken laftiisa labada nin ee dhalinyarada ah ayaa ku andacoonaya inay meydadka ku qariyeen wadada Toshirona wuxuu mar kale ka codsaday inay qariyaan kuwa kale ee dukaanka ku jira marka Toshiro uu weydiiyo inta howlgal ee ay ka qayb qaateen Masaru wuxuu qirayaa inaanay ka qayb qaadan midna waa kuwa cusub kadib Toshiro wuxuu aadayaa telefoonka landline-ka si uu ugu sheego Saji inay joogto oo ay ku sugto kafeteriga intii ay hawshu socotay ayaa naagtii niyu timid oo si lama filaan ah u gashay qolka telefoonada landline-ka si ay u disho si kastaba ha ahaatee waxay yareysatay awoodaha Toshiro oo ugu dambeyntii waa la dilay Toshiro wuxuu garowsaday in hogaamiyihiisii hore ee calooshi u shaqaystaha uusan ka daba hari doonin ee uu sii wadi doono ugaarsiga sidaa darteed wuxuu qorsheynayaa inuu u tago Morianta oo uu isaga naftiisa soo dilo si uu arrintan u sameeyo wuxuu u baahan doonaa caawinta Max iyo Masaru wuxuu Ken ku booqday isbitaalka wuxuuna u sheegay qorshihiisa Ken wuxuu ka baryay inuu raaco isagana sababtoo ah wuxuu rabaa inuu ku dhinto goobta dagaalka laakiin Toshiro wuu diiday kadib Toshiro wuxuu la kulmay Max iyo Masaru kuwaasoo u diyaarinaya hubka howlgalka maalintii xigtay Toshiro si ula kac ah ayuu ugu ogolaaday in Saji la afduubto sidan wuxuu ku ogaan karaa meesha uu ku dhumanayo hogaamiyaha Morianta sababtoo ah qalab raadraac ayuu mar hore ku xiray jirka Saji gabadhii markii ay timid xarunta dembiilayaasha waxaa soo baxday inay ka mid ahayd gabdhihii uu gacanta ku hayay oo Toshiro ayaa kasoo badbaadiyay maxaa yeelay waxbuu ku arkay dhanka kale Toshiro oo ay weheliyaan Masaru iyo Max ayaa ku sii jeeda xarunta iyagoo u maraya wadada keynta si kastaba ha ahaatee ma noqon doono safar sahlan sababtoo ah waxay wajihi doonaan ilaa 200 oo askari oo tababaran diyaarna u ah inay dilaan Toshiro wuxuu sheegay inuu ka mashquulin doono ciidamada halka Max iyo Masaru ay laynayaan ilaalada iyagoo gadaal ka weeraraya iyagoon wax waqti ah lumin saddexdooduba waxay bilaabeen inay mid mid u dilaan ilaalada keynta halka Toshiro oo kaliya uu dilay 150 askari wuxuu cadeeyay in xitaa sanado badan oo uu ka maqnaa tababarka ciidamada kadib uu weli haysto xirfadaha lagama maarmaanka u ah inuu wax ku dilo halka cadowgu ay isticmaalayaan hub isagu wuxuu u baahan yahay oo kaliya inuu isticmaalo mindi weyn firfircoonidiisa sare waxay u ogolaanaysaa inuu ka fogaado dhammaan weerarada isagoo u muuqda mid aan waxyeelo gaarin dhanka kale Masaru iyo Max waxay sameeyeen wada shaqayn wanaagsan iyagoo toogtay dhowr cadow oo soo socday Masaru wuxuu dhayalsanayaa wiil dhalinyaro ah waana la dilay laakiin ugu yaraan wuxuu sameeyay nafurnimo aan waxba tarayn mar kale iyo Toshiro wuxuu wajahayaa shiishyahan oo si sahal ah ayuu u ciyaarsiinayaa si fudud ayuu ugu gambinayaa dhowr xabadood wuuna u soo dhowaaday oo wuxuu helay shiishyahan weli booskiisa jooga mid kale ayaa gadaal kaga yimid Toshiro ayaana labadaba midi ku dilay kadib wuxuu la kulmay wiilkii yaraa ee dilay Masaru Toshiro wuxuu gartay inuu wiilku yar yahay wuuna ka warwareegayaa inuu dilo isaga si kastaba ha ahaatee wiilka ayaa marar badan ku soo booday isaga laakiin si fudud ayuu dhulka ugu garaacay halka markay marayso wiilku wuxuu gartay inuusan ka guuleysan karin halyeyga Toshiro waxaana uu kula soo booday bam ku dhegan si kastaba ha ahaatee Toshiro ayaa waqti yar ku jiraya fiilada bamka marka wiilku uu isku dayo inuu riixo badhanka bamku ma qarxayo ugu dambeyntii jilaaga ayaa aad feer ugu dhuftay wiilka wiilkiina dhulka ayuu si ba'an ugu dhacay Toshiro wuxuu la kulmay Max wuxuuna u sheegay inuu sugo ilaa uu ka baabi'inayo ciidamada kale ee soo socda iyadoo ay ku hareereysan yihiin koox gaar ah Toshiro ayaa la soo baxay godino oo bilaabay inuu mid mid u gowraco cadowga isagoo si xamaasad leh ugu gambinaya rasaastooda oo si lama filaan ah ayay isu tooganayaan iyaga naftooda taliyaha cadowgu wuxuu sheegay inaan xabad lagu ridin oo taa beddelkeeda la isticmaalo midiyo sababtoo ah Toshiro wuxuu u gambinayaa rasaastooda sidaa darteed iyaga unbaa isdilaya iyadoo cadow badan ay yimaadeen Toshiro wuxuu go'aansaday inuu nasto waqti yar kadibna wuxuu xusuusanayaa karaambid uu siiyay Ken wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo hubkii hore ee uu inta badan isticmaali jiray markii uu ka tirsanaa caloosha shaqaystayaasha mar labaad wuxuu maareynayaa inuu baabi'iyo khatar kasta ilaa kan ugu dambeeya hogaamiyihiisii hore waxa uu ka hadlayaa waayihiisii hore iyo sida uu u ahaa halgamaa weyn ugu dambeyntii Toshiro wuxuu yimid xarunta wuxuuna dilay waardiye kasta oo isku daya inuu joojiyo ugu dambeyntii wuxuu ku guuleystay inuu helo Saji kadib wuxuu ku amray Max inuu ilaaliyo Saji inta uu ka dhamaynayo wixii uu bilaabay marka hore Saji ma rabto inay u ogolaato inuu baxo iyadoo ka baqaysa inuu ka dhinto laakiin wuxuu u ballan qaaday inay mar kale wada kulmi doonaan kadib markuu baabi'iyo ilaalo badan iska hor imaadkii ugu dambeeyey ayaa dhacaya kaasoo ah soo muuqashada Abyss Walker wuxuu ahaa Toshiro saaxiibkiisa ugu wanaagsan markuu calooshood u shaqaystayaasha
كتيرسنا وعلى قياس كراين أودها لبضوض أي إسكودي لترن يهين لكن له دير جلين كلدوان دقدقاقيو إسكوميد أه لبضوض بوحي كدقال من دارين حماسة له بركي أغوه ريسي توشيرو وحا كد عيفير كاسو كدقيا مدة وخصن توشيرو أو آد أمرو جيسان أيا أغدن بنتي إنها إسكو قبطي أو استعمال يدرين كيسا هوبكوو إسكتوريا أو عدو جيسا أيو كحجين يا إنو دقال كعنك هذا الأه أولقالو وحو مارين يا إنو كأد كادو أبيس والكر إساقو فير كدليا إسلامر كيبا مركو دلي ساحيب كيسي هوري هذا وا وقتي توشيرو أو وجيه لها عدو جيسي أغدن بيي أو أهو جاميه سي هوري inkastoo ninku da weyn yahay haddana wuxuu awood u leeyahay inuu curiyaamiyo taasoo ka dhan ah Toshiro sidoo kale nasiib wanaag Toshiro wuxuu awood u yeeshay inuu ka adkaado curiyaaminta oo uu si baan qorta uga dhaawaco cadawga si kastaba ha ahaatee Toshiro laftiisa ayaa dhaawacday midida cadawga oo uu dhig baxay ilaa uu dhintay waxaan markaa xeebta ku aragnaa Max iyo Saji inantu waxay soo qaadatay buugii Toshiro uu siiyay waxayna ku aastay xeebta muqaalka halkan ayuu ku igya fadlan taabo subscribe iyo like هذا جعشاهي موقالة نوكالة نكومنتيك هو السنة وغرب كلان تدن بيو آدو حيسة بدن مهات سنيد.